ilaahay ugu dhigay wallaahi qodob aan la yaabtaan baan idin sheegi wallaahi oo aad u garaabi doontaan hal mar horta hala sheer gareey barnaamijka qodob aan la yaabtaan baa jiro ya qodob cajiib ah jiro oo runtii markaan haddaan idin sheego aad la yaabi doontaan yacni ficilka markuu intaan gaaro yacni muxuu ahaa bini aadam markuu sidaan oo kale uu noqdo waa mar uu yacni waxaa la dhihi karaa xaasid maa lagu tilmaamaa ma qolo kale oo yacni muxuu ahaa maxaa ku tilmaami karna wallaahi qodob baan idin sheegi yacni waxay dagaal la soo galeen allah u naxariistee jaale maxamed siyaad bare dagaal bay la galeen dal dhisan nabad ka jirto oo yacni muxuu ahaa adihiis dowladda oo dhan wada dhisan ee ma arkino cir iyo dhul yacni dal la aqoonsan yahay xuduud strong leh ciidamo leh adduun leh ayuu ahaa dalka soomaaliyeed saad ogtihiin barnaamijkan waa barnaamij xasaasi ah waxaan rabaa qoyskan aniga naceeb uma qabo laakiin qaladkoodan tusaya runtii anigana runta kamaba gabadaba haddii ana arrintu hadday soo gasho aniga gurmud qaran ahaan waxaad ii aragtaan nin dhexdhexaad ah absolutely waxaa waaye qolana ma ahi qabiil ma ahi waxaa waaye nin yacni soomaaliyeed baan ahay waxaan ahay nin yacni muxuu ahaa rabo midnimada ummadda soomaaliyeed baan rabaa xaqiiqiyan oo mar waxaad aragtaan koonfur galbeed oo aniga ka soo jeedo taan ku dhigay waad aragteen yacni waxa waaye qoladan kale oo somalilan sheegatay waad aragteen meel aan dhaafay ma laha marka yaan laisku nicin yaan laigu nicin runtaan sheega aniga qodob aad la yaabtaan baan idin tusi tusaalooyin baan idin tusaya madaxweynihii qaranka soomaaliyeed maxamed siyaad barre dagaal qoyskanaan la galay dhibaateen sida jeneraal korneel cirre oo kale bal ka soo bilaabo allah unaraystay madaxweyne cabdullaahi yuusuf oo kale yacni dagaal oo waxay la galeen madaxweynaha oo ay ugu soo horjeedaan jiritaankii in yacni qaab afgembi si xun in wax lagu raadiyo yacni waxa waaye barnaamijkan serious waaye waa barnaamij oo runtii insha allahu tacaalaa noqon doono daawo u noqon doona maxaa yeelay unsur akhaaka daaliman aw madluuman puntland waa dad walaalaheya waay ummad soomaaliyeed waay inaan u nasteexeeyo xaq baanu leeyahay yacni aniga marnaba ma doonayo inaan sharaftooda iyo meel aan ugu dhaco laakiin waxay ku sifoobeen inaan sheego xaq baan u leeyahay xaqiiqiyan xaq baan u leeyahay xaq yacni hala sheer garay insha allahu tacaalaa dhammaan 130 waxaan rabaa hal mar inaad sheer aad tidhahdaan tusaalooyin baan idin tusaya oo puntland dariiqa saxda ay ku giftay kow yacni dowladdii kacaankii yacni barakaysanaa ummadda soomaaliyeed jaale maxamed siyaad barre nimankan ayagaa la dagaalamay wax laga haystana ma garan karto dhul lagama haysto yacni muxuu ahaa deegaan ayaga ay leeyihin xoog lagu haysta ma laha kow yacni muxuu ahaa ummad ayaga ah oo afduub lagu haysta ma laha dowladdaas maxamed siyaad barre maxay galabsatay ula dagaaleen bal hala weydiiyo reer puntland ma garatay maxay ula dagaalameen waa kow marka haddii ummadda soomaaliyeed broblemka meel kale laga raadiyo daawada lama helayo broblemka meeshuu ka jiro waa in si toosa loo cabaaraa madaxda qarankana dadka inay runta u sheegaan waa ma garay dowladda maxaa cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayri u hogaaminayaan waxaa laga rabaa dadku inay runta u sheegaan xildhibaanada baarlamaanka inay runta u sheegaan maamulka qaldan inay farta ku qalloocyaan oo yidhaahdaan maamulkaas wuu qaldan yahay inay yidhaahdaan waa ma garatay haddii maantayto kuwii xildhibaanada sheegan ay ka soo jeeday puntland oo tirada badnaa ee hunguriga markii la cunayo ama wax lacag markii la qiibsanayo tira badni lagu ogaa laakiin haddii yacni muxuu ahaa dal hala difaac la yidhaahdo yacni muxuu ahaa cadow hal iska dhicii la yidhaahdo safka hore inay galaan ay hubaal ay tahay ayaa waxyaabaha la yaab kale ay ku sifoobeen wax hala cuno way yaqaanaan hala cuno lacag hala qaato meelaha laga nacnacleeyo ma garatay laakiinse waxaan ka hadlayaa aniga maamulka haykalkiisaan ka hadlaya shacabka ma hadlayo saas inaad u fahamtaanba loo baahanyahay ma garatay yacni maamulka asaga ah sidaad og tihiin xildhibaanadiisii oo dowladda dhex ku jiro mar walba waa khiyaano isku xirin waay way isku xirin yihiin waa musalsal waay waa xarig shaydaan waay way isku xirin yihiin mar walba maxay ka anransadaan mar walba maxay u fadhiyaan mar walba maxay ka hadlaan sidee ummadda soomaaliyeed oo dhan intay dhammaato annaga keli ku soo hari karnaa dalkan war haddaad keligiina soo hartaan yaad maamulaysaan ilaahay baan idinku dhaarshay yaad maamulaysaan ummaddan ilaahay baa uuntay ma dhammayn kartaan ma leen kartaan yacni jifo keli oo yacni
نهبر قدر سعد لي رادو أي ما يعني محوها إذا كبرك عيسي قيبتي مقالة دي قال كعيو أتكون حكومة جرتين أو مركز إلا يقرأ ولا قعي دنقري سنجي فاج خير يكي يكس شربية حدو واعيو جوريلا إلا يوم هي كريم بوساس إلا يلاك هل كاس عر الوتر يا يعني محوى وحيابها الله ياب كل الله ياب بنا هيك ميت طيب معنا ومدو ما قالت مركز كتب يا دارو يا رير هبلي أي أي ما شو تاجين سيابر هلا دقال من سووا حب قلب سنة وحي دقال لك قلن ولبا وحي كسب الله وتلا دقال لك حكومة جرتو دولة دي الله ونحر است آدم عدى كسب الله حرني مدي إلى هاد اللي جو وحكم مقن بالشاقة سومالاي وحكم مقن بالشاقة سيابر هلا دقال من علي مهدي بايمت دقال بيلا قلن أو يعني محوها قاب خيانة كسو قذب هدنا دولة دي عبد القاسم باتمت دقال بيلا قلن كوما جرنو واتي الله ونار است عبد الله يوسف قال كيف يو قرو صور دايف واي ويري أنا كبري بان كاي شركي دي بوشي سنتي بل وحياب لبا إذن تسا دقاي سيف يعني دقاي استيا برنامج كان هلا شير قري واحد لي يابتان أو آت يعني محوها ما أركل محوها أو آت لي يابتان بره بين إذن تسي والله أو آت يعني محوها أو آت يقو قروضان يعني محوها تيرادان قرمد قرن وح آن رن هن ماش مبو إمالو والله ما أنت واردين تسايا برنامج كان وبرنامج سيريوسا وبرنامج وناقة وبرنامج وانا وبرنامج أنا ونستي حيناي وأنا كنت أنا حديث كنا بلا بدو بقولي لا بدو قرر هل مر شرط بالقوة اللي نفتر دو إلهي دمو وحال لي أبتان بريد انتو سايا داد كيني دميري يشان بلو باي مدو الصوماليين أو أي أركان قفك أي وحكا السعون لأيه ما ملكان غور مالا ديسي بنت لان ما ملكان مالا ديسي نور مال مدكور على ديسي حتى نور بلود مقارين حقيقيا نور بلود مقارين حوايا وحنو ملينا يا بيش جنوري بلدس ما ممكن هذا وشيء ده ما قرت بيش جنوري بلدس أوكي أبين ذي بلدس مر على عليه بل والله شرفي وحين يس الشرف لهن حدي عدو تك تك يميس وحوار كان ويكاب غير بو وي أفسر هيانو بو ودد يعني محوها ده أنا كي بينوي ما دينو أنا كأوتل إنه سومالي بو وكا حدي الله تقو يا حدي الله تقو حوايا حديبه يعني محوها ديغانكو لا توغو واخ لاغا سو قبطو وحان جلان لها 204 iyo 50 kalmar shirt ku dhufto maxay yelee daaway u noqon doonta ma badin doon warku wallahi inniku war aan badin doono ma ahan muhiimada haddu ilaa inaan ku abaar arba maana yani waxa way islaam markii saas loo doortay waa tii yani muxuuha in wuxuu ku dhawaaqay wuxuu yiri Abu Dhabi ayuu aaday markii safarkii ugu horeey wuxuu ku tagay Abu Dhabi okay u soo laabo Abd Qasim dawladdi waxa la soo dhisay Abdullah Yusuf أوكي تي عبد الله يوسف حقي هو هاي مرك قداش عبد الله يوسف يايمت وحايمت شيخ شريف شيخ أحمد بايمت وحايمت حسن الشيخ محمود بايمت وحايمت هدرتن محمد عبد الله فرماجو انت ما مهر سدان مهر دان دقال بي كجران انت انا دن هبيني مالا وحي يوسف جدين اي بربوريان سين خب بربورينا حقين امرنا مؤقالونا مسلم كما كبيرنا حقين مر وقلوضا اي حكم كهيستو اي محمود سليبان جيرتين كلا أنتن بري بوكية هدي رب عديها مهان لاين هدي أهان لاير هير محمود هدي أهان لاير دت كان مخلصين تو وناجة بدن هدي أهان لاير ليل كسة هدي أهان لاير ورسنجري دت كان ودن ودت سومالي نمد داعات كأواي منافق نما أنا وقرصونين قويس كان فمل كان سل دنا ذبرتي سب علي سليمان هدي أهان ودت وناكس ما قرت قويس كان سل دنا دان برتي أي مرول مدن سوماليات مرول بدقال كل جرو سي أي سن لما ما له سوشيال تان لو أركلهن هل مرة شير جري برنامج مهم ده وصدق دقيقة أنا أنت اسم ده حوينا يك قبيلة ده ياوي شيخ شريف وحوا عنين هوية ما سومالي نمد لك حكتا إنه مدح حوينا كون نقد حسن شو عنين هوية أوكي كسوق قاد كم السوق قاد ما أركنا محوا هاد درتن وحا هاد درتن كرسي كفر دي مدح حوينا مركي اللي يراه ضف فمي الأهم مركي اللي ضاق دارات وانين مريحانا وانين يعني وناكسن وانين قيمة له وانين دولة نمد قابك وح الله وضيع غانا وانين دع نمد كودر وقبيلك كيلو اللي بدري واي صمت أي عبسين وايين بكمدين مريحان أوكي دقال بكل جيران شرب أبابولين ما أمر قبل ذي بالتلفون ودر منافق نمه بين مدو إلا ما هدر تعبد ولي جاس كي بهوشان وضه معوضة ريفنج إنه أرجوستو حلكي لغا قاضي
أبنت اللي عبيي سدد أدمي على مسك راري ثمان أبو ماشك هلاي يعني دباتي وكلك كل ماي أسرع يقول بكل جسمهن قال كدي الجرتي سيف اللي عدوي شريف سكينة هذا كميت الرج أباب الكمولة يا أجره وإن لوشره يعني سجدي صبر بوصل جريي حتى وحاي قوم قالة إن إيمان دونا أجره كوي حلك هذي ويا سدا أن كيف كوينا يقول مدوك وش غين جري إيش قاعد اللي ده جري أن حاف كله ده جري يو عدو شريف سكين يو عبد الله جاس كل يعني ما ملكه دي ما باب بيم ما قدرت أحمد مدوبة إلى هاد كرسي وكفر دي إسكب الدا كوي اللي هذي حلك لقى قاضي وما أنت يتمحوها أن أمد الصوماليات كتشتي إلى ما هدرتان لباتين تي أمدي يعني محوها فراك لما بحين وحنا وين أنا نشوف برنامج أنا وفاي ديستو ده ما أنت هذي قرية وحكة دستن تركيا أنا كتركيا دين عنو حنقول نقضي آفو دين عنو نو ساعدة يو نو كلمة يو نو ونجة يو نو شرفة دين عنو حنقول نو أقامت إنو تركيا سوف صحو قيمة جمن وكسيه عدو ومد الصوماليات صادستنو يرا دتكي يعني محل قرية كدستان برجس كدي بدت كده لا صوت ترافيك هيومن ترافيك لقوس الصوماليات ده لدجيو أو قرية لوجديو حد ما مرك أنا صار لابتو ورهاد قويس كان قيلدو دي محمود سليبان او واح لقوينة واح دباتينا ايو الله نديم كدار شيء مكو عاركتين مهيمة دان اسو دادده وقتكي عبدالله يوسف مدحوينة داد كانو دولد دي مركز جرته كسو هرجيه ده ما عاركتين صومالاي هلا شرقره برنامج كان يا ما عاركتين قف عاركي مجرى او يعني محوا دولد دو صومالي يد مركز جرته عبدالله يوسف وان دي كرسي كفرستي ما قالت وان داي بكرسي كفر استي مالين قرى ايغو هدلايو او يعني دولد دواسان دولد فدرالك اما كوميلغارك ايا دبكان سميسي ايغو لغوليين ماركة سومالاي كنت يا ما قالت ما عركتن والله انان العركين اسكبت داي يعني وحي صدرين سيداد اكتهين لابد بقول يو سديتن غاري او وارادة لابد بقول يو سديتن غاري او وارد اه ايه انت اسك سو اروريين ايه او سو درين بايدابا لكيني انا قوب جوك اه قف كلو بين آدم لما ويدين اي ما قرد قف كلو لويدين اي هاو يراتي ماهن قف كلو لما ويدين سيد ده لابد بقولي سيديتن وارد هبكي اوو تيرد بدنا او او بدنا يعني محوها باك امك او بايدابا لغس لسو دوبي وحا لغا كيني بوتلاد لغا كيني اوكي بل سيفا يدك استو شقاله وترد بدنا الدولد وشقين جري بنتلاند لغا كاني المقدشو الى ما باشي محال ديه جري يبايدابو هايه دادكي اسكرتي ليسي مدال يريدي او ديغلي مرفلاها لغولا يرابورك مغالا بايدابو لغولا يي ايغالا يي او عيدنكي حقا لغا كاني نين وحاوتي غالف ليرا داوتي او عيسي محمودا غالف ليرا داوتي واغنيه انك وحوالبو وانا لصعنا ما قرت يا يعني وحواي هل مالي قرى شير هالقبطو الشان هاليه دولد هالقور ماضو هالمود هارادو صور هالقبو وقبيالد مال اي كوغارين ومال اي لغوي اي كوغارين محالو اركي لاي هاي مالينكي عبد الله يوسف هاي يلكو مال او لوغو مود هارادو لوغو سهر جيستي جيجي الصوماليه مجرتا ديبان سوغو لابان اتو الصومالاي ديبان سوغو لابان ديبان لو لابتو تاريخ ديبان لو اخيو ما قرت شربا لقبتي انبقاتي بالوقبتي يعني وح الله لي وحي الدعابة عبد الله يوسف والله صوت دورتي ماركين والله هم بليي والله صوت قالي دولدي واتي ماركو لدكتي ماشي للجوهر اي ترنسة دي كوه هاد كدي باي صوت قورتي او اي باي نبتي ميت هايه الى وقتي قاس مال يعني محوها ماركتين اله باني دين كل دار شي مال يعني محوها برنامج كان محاجة لا وبرنامج حساسي اول انا هم تنشيغ يقف بني ادم ونقو بغمال هل الشرقري برنامج كان لمن لو سدها بقول سديتني شنت سقاشنك هل مر شيرك رفته محايا لأمدان وعن ربعين أنا وشيقو إني أوقات الصومالي أيدو أي أكتهي دميرت الدب كان كوحدان قبائل كان قويس كان فميل كان دميرتو دا أيدو الأقية هاي وإن إن شاء الله أمدان الصومالي هلاك كود عضو محايا لي دب كان وحي وحكو ليهين اسكي علم بيحكو ليهين اسكي علم بيحكو ليهين حقيقيا ما أنت يتوشير بيسوكو يرين دولد الصومالي يكسعون لا دهي دكتور الصومالي محاكا قصي محي واقع أولا هشيس أولا قلي وايا شركة عن عدو قا
oo dalka Soomaaliya duulaanka ku ah oo yaani muxuu aha axmaaradii iyo qurunkan isbahaystay waagaas mahay dadka yaani muxuu aha ay u dhihi waayeen waxa dhacay manaa een maagas waagaas mahay u sameeyay contract mahay u gali waayeen okay dawladda Soomaaliyeed waxay kaga dhageen lugu yibaysan u haystaan waxay gudbinayaan dacwado aan jirin waxyaabo aan jirin cadawgii bay u yeeray dawladdi markaa waxa way waxay arkeen dawladda Soomaaliyeed waxa way cadaab nin baad kor wuxuu yiri nin xanuunsan in li cadaabo oo naar aan galo yaani muxuu aha malakulmadu waxa ii fududeeyey buuri jirmiya wax saa sameeyay Soomaaliya kuma amada dawladda Soomaaliyeed waxa u fududeeyey oo dhibaatadan oo dhan kow ka ah waa nimankan nabadiidka ee duurka ku jiro nimankaas ayaa noo jilciyey mooye kuwan oo kale waxay xaq u leeyihiin in ciidan Soomaaliyeed gaalkacyo tago saddex maalmood gudahood lagu qabto ma garta saddex maalmood 3 days ma qaadanayso waa xaqiiqiyan waydiya yani waxa waaye wejiga xaggiiska weji ka weji markii la isku baxo waa la is yaqaana sooma soomaali ciidankeedii oo yaani muxuu burcad sida ula dagaalamo waa yaqaana waxaa jiri jirtay koox ay ku midoobeen SSDF la dhihi jiray baa jirtay waxa dawladda Soomaaliyeed way ka xarimtay dawladdii markaas jirtay way ka xarimtay aagaas oo dhan ma imaan jirin meelahaas Itoobiya meelahaas ku qaqayliyaan Allah u naxariisto waxaa hormuud u ah madaxweynihii dhintay Allah u naxariisto yani madaxweynaha Allah u naxariisto leenahay laakiin waxa waa wixii asiga khalad ah uu galay inaan sheegno xaq baan u leenahay waa asigaana yiriyo maarkina muxuu aha yani muxuu aha asiga dhihi jiray wuxuu dhihi jiray baashi la yiraahdo asiga dhihi jiray mar walba asiga dhihi jiray ninkii ugu horeeyay xabad Soomaali rido waa aniga asigaa yiri asigaana ku faanay sooma asigaa yiri waxaan rabaa marka umadina aan u sheego war qoyskan maxmuud saleebaan la yiraahdo ma jeerteenka kalan baaq u diraya meesha degan oo qiimaha leh oo qaayaha leh oo reer bicidyahanka oo yaani muxuu ahaa dishi shilaha cabdiraxiin saleebaanka yacni qolooyinkan isha cali saleebaan hadday noqon lahaayeen iyo qabaa'ilada kale oo tablaha leelkasaha iyo qabaa'ilada meesha degan war dowladdiina daacadnimadiina muujiyey meesha iyadaa waxaad ka tihiin daba ka fuul baad ka tihiine dalka hal dowlad inuu yeesho ayuu xaq u leeyahay hal dowlad aan yeelane oo anaga waan midaysannahay meesha keliya lagu nool yahayna waa koonfure laga bilaabo yacni xaafadan barahley markii aad ka bilowdo ilaa iyo kismaayo inta ka dhex leebaa ummadda oo dhan ku nool intaas muxuu ninkan haddeertan u dagaalamaya arrintu maxay salka ku haysaa moogtiin waxaa madaxdii lagu qasbaya oo dowladda Soomaaliya lagu qasbaya in ninkii la yiraahdo axmed madoobe soo laabto sif ma ifaham dani muxuu la dagaalamaya dani garab buu rabaa sooma garab buu rabaa gaashaan buu rabaa ruux baadilkiisu ku garab istaagu rabaa ruux falsification ku wado ku garab istaagu rabaa ruux wuxuu rabaa oo yacni wixii asiga sheego la midoobo ayuu rabaa wuxuu rabaa axmed madoobe la soo celi axmed madoobe waa gobolkii shalay dhacay wa jubbaland waxaa iska leh jubbalandale maxaa yeelay isbeddel baana ka dhacay hadduu ilaahay idmo yacni qofkii loo magacaabi lahaa iyo madaxda nabadii nolol way diyaarisay hadafka nabadii nolol baa meel maraayo mid walba wuxuu mari doonaa dariiqii shariif sakiin iyo cabdiweli gaas maray bay marayaan xaqiiqiyan dariiqii cabdiweli gaas baa la marsiin shirka hadda garowe dowladda loogu yeeri waa dowladda waa la qasbayaa soomaalay shacabka soomaaliyeed oo meel walba aad joogtaan dowladda waa la qasbayaa dowladda soomaaliyeed dhibaato weyn baa lagu hayaa dowladda soomaaliyeed waa la dhibaataynayaa haddii aan anagu u heelin weyno haddii shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogo ay mudaharaadi waayaan haddii aysan yaani muxuu ahaa shacabka soomaaliyeed iska celin waayaan kuwa cadowga ah soomaalinimada ka soo horjeedo keligood soomaali inay u soo haraan ay rabaan waa familka puntland ku abtirsay gaar ahaan maxmuud saleebaan haddaan qolooyinkaas laskaga haddaan laga hortagin soomaali ma jiri doontee soomaaliya maarkina waxaad samaynaysaan dowladdiinii wanaag dowladdiina wanaagsaneed nabad iyo nolol gacan siiya nabad iyo nolol waxay ka tallaabsatay siduu ilaahay igu ogyahay ood idinkana aad arkaysaan ciidamadii mashaarkoodii way heleen waa la rejista garayay waa lagu guuleystay akoon baa loo furay waa lagu guuleystay ciidankii soomaaliyeed waa la dhisay yacni mashaaraadkoodii bay qaataan waxa waaye maxaabiistii u badnaed weliba puntland shiinshiris bay ku xirnaayeen wallaahi oo billaahi oo tallaahi magar shiinshili maa shiinshiris waa meeshii ku taalay waa taqaaniin baan u malaynayaa shiinshili yacni waa meeshii duurka ahayd manaa halkaas iyo maalka muxuu ahaa
بدي وينيلو يعني محاو بدوينت هندية جسيرة دي كتالي نحن دي ايه كحرناين ايه برعاد باديد نمال هو ساقفتي يا سوسي داي دولود دا الصوماليات باقا شان قدروتي سوسي ديسي انا كان مسيج كاس وناك سنبان هوري وقود بني واحد وقود تيجي كرتا يوتيوب كدو ودا بطيجي كرتا اوكي يعني وحاو محابيستي الصوماليات يعني انت اصوصينو كحرنا ليبيا يو ميل والب ايا دولود دان كوكو ويستيني سود ديسو الدون كيبا امني بوالد بانك ايا امني صومالي وحالي لعقبة سميسان كرتان باليري هرمار انت اسكي وين انتك وارت لعقبة لوغو لادي ديمين كيبا لغا عفيي الدنيا دي با كو جيدو كو اركي سوتري يعني صوماليا وحي لتيمد دولد وناك بي لي امادين باليري نمدكي نمدي نولو لها مركو حال لو باهن يهي عدو وان هدا صوب باهن نين كان داني ليرادو اني واقي هرما ابشير سين حقيقيا واقي هر عبدولي قاس سبهو اني مد كان وحانو اركي عدو صوماليات بانو اركي داني نين كلي رادو ومد الصوماليات ميل والبه يعني اي جوكتو قويس كان او اسلاهي سيي او دهال تويك دكتاي حلك بونتلاند حلك بونتلاند ان مر والبو عيسم محمود عثمان محمود عمر محمود سدح لان قبيل كيلي اي قاتان خير بونتلاند اي رالي اكن نقضان او دمينك تجارين تهاي او دقنا ماش اللي رادو عرطو ماش عرم اللي رادو دقنا اي علي سليبان كاها اي رالي اكن نقضان oo nimankii la asqoray degana oo dhulka dhan iska lahayo la dhigi jiray wasangaliga ay raali ku noqdaan oo dhulbahantu wasmaco arintan say ku dhacday say ku dhacday arintaas ya ma loo dul qaadan karaa way ya waa maya ma loo dul qaadan karo wax loo dul qaadan karo ma intaas maxay ka masarsan yihiin qalbigooda qoyskan maxaa ku jira familka xukuumadda Puntland dahayo waxaa ku jira maxaa nin mariixaan ah madaxweyne looga dhigay waa intaas kaliya bana arada hadda waagi hor abd qasim dagaalkay la galeen iyo dawladihii kale sheekh shariif iyo markina xasan sheekh maxmuud waxa kaga dagaal badan inay dagaal la galaan juhdi ay ku bixiyaan dhaqaale kasta ay ku bixiyaan waxa ugu daran dawladda haddeertan jirtee nabad iyo nolol ee farmaajo hoggaaminayo oo mariixa naab wa sheekh way ku sifoobeen ma qarinayn waa sheegayna anaka waa sheegayna bidiis dadkan ilaahay hadaawiyo haddaysan daawoweynin ilaahay inuu umuddiisa ka qabto umudda soomaaliyeed meel walba ay joogto ilaahay ha loo baryo kuwan inuu ilaahay umuddiisa ka qabto mid walba nabadiid ah oo nabad aanan ogoleen inuu ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka dhigo jiritaankoodii jigirtaankii ajuuraan oo hadda ku hor umudda dhibaateeyay reer ajuuraan haddeertan way bato dad wanaagsan waaye way wanaagsan yihiin ha iga raali aadan tusaale waxaan idinkugu soo qaatay umuddii baad dhibaataysan waagii hore sidaas oo kale in la isweydiiyo ayay dhici doonta wayna gaari doonta qof walba umuddiisa ilaahay dhibo dowladda soomaaliyeed waa la qasbayaa raallina kama inay shirkaasi tagto laakiin yacni maalma waxaan rabaa inaan la hadlo saddexda maamul oo wanaagsan ee umudda soomaaliyeed xalaasha ah ayaan rabaa inaan la hadlo hir shabeelle koonfur galbeed iyo galmudug madaxweyne baasto ninka la yiraahdo kama hadlaya xaaf ya shilinka lacag yeysan idin bedelina dadnimadiin iyo jiritaankiina lacag ku bedelin waxaa igu maqaala 3 milyan 2 milyan baa imaaraad ballanqaaday baa jiro oo dollar oo yaani muxuu koonfur galbeed madaxweyne abdaasiis baa la wacay yaana wacay dani baa wacay waxaa way 2 milyan baan loo hayaa soo qaadan buu 2 milyan ayaana loo hayaa si dawladda aan ugu burburin 2 milyan oo dollar ayay rabaan dalkooda inay siistaan waxaa la shukaamiyay abdaasiis lafta galeen waxaa lala soo hadlay waare waare waad arteen oo maleen asigoo yaani 2 milyan rajo ka yeeshay waare uu leeyahay dawladda ballanqaadkii bay iga baxday dawladdu waasaana ay yeeshay waa yara gelgishay odigu waxaan leeyahay dawladda soomaaliyeed ballankaaga ma bixin waarow hunguri yaani soor yeeshay ku qaadin soor nin seef qaaday nin soor qaaday yaa daran waaye soor yeeshay ku qaadin adeer macan sharaf baad leedahay umadda soomaaliyeed izii karaama ay ku haysaa waana mal alaale meeshad kuno waa lagu soo dhaweynayaa hadhow dambena taariikh wanaagsan baad ugu tigi doontaa hir shabeelle ee yeysan ku qaadin wax layiraahdo dhuuni wax layiraahdo ku qaadin marka qoyska ogaada waxaad ogaataa muhiimadda waqtigii cabdullaahi yuusuf mucaaradnimo ma samaynine madaxweynayaashii kaloo imaado unbay mucaarad ku yihiin arkaaya soomaaliya ha la arko qoyska si feer ha loo arko intaasaan rabay inaan idinla wadaago insha allahu tacala shirkiina waa baaqday waxaan rajaynayaa inuu ku dhammaado burbur iyo is-afwaam waa la'aan inuu ku dhammaado ayaan rajaynayaa insha allahu tacala soomaaliya ha noolaato
Somalia hanolato nabad iyo nolol waligeed ha jirto insha Allah ta xisbigaas ayaa mar 2022 kan xisbiga nabad iyo nolol ban rajaynayna inuu dalka Soomaaliyeed u hoggaamiyo kuu badan ba xanuunsan doona ayagay u taala waxa naga ma galin sababtoo sadar muqul su'aalka dhan baa la yiri xilibaanada cusub ee iimaan doono xilibaanada cusub oo iimaan doono Soomaaliyeed ha u diyaar garoobaan doorasho yaab leh oo yaani haduu Ilaahay idmo insha Allah iyo ergada iimaan doonto إن شاء الله تعالى نبدأ نقول مرلا بعد بيشول الله بناء وحي قبتين باكوين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.